السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعدين سلام ولكن محمد ديكو هدي أجناب كعسبتا بليس لايك شير سبسكرايب نصار هدو إلهي رهدو وان كاق مهد علنينا لجوغ عدنا لجوغتد مانتا وحان كوهايا أما سيدا سو أركتي ثامنيلكا شرما بوي فنانكينا رنتي أو لغا عريسيي سو مالدنا مركي قف أو فناني حي وكسو تغي هير macna uu kasoo tagay reer heerka marka uu taagan yahay waa Soomaali weyn markuu qofka aan yahay oo fanaan yahay marka Sharma boy een dabcan een reer Puntland ku dhigan oo waxay leeyihiin Soomaaliland maxaa ugu heysta marka Soomaaliland waa dal een macna dalka Soomaaliya ee Soomaaliland ka mid yahay oo Soomaaliland ma ahan meel kale ee waa isla Soomaalida leenahay marka hadii een baashi la qabyaaday oo macna Soomaaliland san waxa walaa fiican yahay runtii qabka oo wax la yama sida oo uga falceliyay Sharma Boyna aad u jecelstay video yar oo adiga si kama soconaayo ila daawada commentiga marqaanlaan hal ay u soo qoro hadda hal ay u soo qoro marqaanlaan hal ay u soo qoro inta ha inta la igu soo qorniyo commentiga marqaan laan hal igu soo qoro hadda hal igu soo qoro marqaan laan hal geeso brother keyga waa Soomaali oo Soomaali ee leedahay meel walba ee Soomaalida taan u dhahay haday la tahay laba nus daqiiqo haday tahay meel yaris oo degmo yaris iska dhaaf tuulaha haday tahay warwaab haday tahay oo soo heesta inaan soo heeso waa maadad aan u soo galay fanka aniga aan rajada aan ka qabo waa meel walba Soomaali ay joogtay inay igu faanto laakiin waa kee Soomaaliga waa ninkee Soomaali ma ku weyntahay inta kale uma baahni ku dhahay ciyaalka ka soo hadlaya wargeynta ka waa xayde ciriga xugo sharba sharma boy la leeyahay wax weeye war afka iska soo saar waafaa tii amalena aan runtii Sharma boy waa laga caraysiyay oo waxaa laga caraysiyay dadka oo kasoo jeeda dabcan oo runtii reer Puntland waxay ka caraysiin yihiin Soomaaliland macnaha cunugoodii ama wiilkoodii oo Soomaaliland u heysa marka Sharma boy afkiisu ka caday waa fanaan Soomaaliyeed dadka dhan ayuu u dhaxeeyaa oo kaliya hal reer kuma koobna marka waxaan leeyahay marka fanaan tahay marka aad bulshada aad magac ku leedahay marka hal qof aad muqso koobnaan kartid waan ku raacsanahay fanaanka oo dadko dhan ayaad fanaan u tahay dadko dhan aan u tahay taa soo taam leena marka waa laga fiican yahay baash in tii kale Soomaaliland waa dal kamid ah dalkeena hooy hadda haday goostaan ama haday hadda qabyaalada u baah in macna siyaasadan dambe meel isku jijiyeyso hadday dhacday xitaa de Soomaaliland la aanaysa Cali iyo Caashi Cabdullaahi la kasoo baxay meel meel kale aaday laakiin fanaanka Sharma boy waan ku raacsanahay runtii hadal oo qiirloho ku hadlay oo runtii qof looga baahan yahay jawaab saxo dhiibay anyway jawaab saxo dhiibay marka hees kala jirto oo isla asiga la qaadaya oo cusub hadda la soo bixisa ila daaw waxaad ku jirtaa meeraman aan ka dal ayaal badal horta baan kala number 1 don't worry I'm sorry ani ee aad ino bixiri kulaal ma ba arki karto dooli yo ibode ay sudano il maadir iska cuno you know waxna dhaxmaray iska ilo oo waraabo warlo wixii hore iska ilo in amal wadal waa maxay macaano ku qoraabto wajigaaga ku qoraawo alla ku qoraa alla ku qoraa Sharma boy waxa waye lama qaban karo wuxuu ka dhaxeeya umada Soomaaliyeed oo ka dhaxeeya runtii Soomaaliland ras asal ila ilaas kambonia laha Soomaaliya leh asigana intaas oo ka dhaxeeya hadii adiga aad ku tooltahay hadii adiga isku jufjufa aad tihiin oo aadan jeclayn Soomaaliland asiga de kugu dabeecad maaha kugu ra'yi maaha asigu wuxuu jecel yahay Soomaali oo dhan mana ka bedeli kartid marka
علينا هاي وافتين وصوب حي شرمار ان شرمارك ليغد شرما بوي ان سوماليده marka waxaan leenahay sharma boy saaxiibkay qali hor u soo jawaab saxa dhiibtay oo walaalkaaga maxamed eko video gana adiga hadda daawanaya waxa kaaga maxamed celinaya inta ay la soo gaartay video ga inta uu keyahay adduu ilaahay yiraado video ga kala soo socda please si aad u aragtid subscribe saar hoosna xog soo qorta subscribe ka waa saaray si oo aan u arko waa u soo qaato adaa u maasantahay please subscribe saar oo marka subscribe saartidna comment iga igu reeb subscribe waan saaray adaa u maasantahay video badan soo socda adduu ilaahay yiraado hol badan soo socoto meeshaan saan ma ahjirin hol badan soo socda meeshaan shalaat ala ala idin jeclaa walaalkii maxamed eko hadan hadii aqoon barasho wanaagsan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh video gan video waxa ka dhacay kulmi doona waxa idin ka tagay sida iyo nabad iyo